munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen 12 kabeelood ee degagal mudug isla markaana taageero lagu muujinayay musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho xafladan waxaa soo qaban qaabisay Marwo Ubax Cali Faarax oo kamid ah haweenka firfircoon ee beesha Sacad waxana kala qayb galay bulshada degan deegaanada maamulka Galmudug waxana taageero hiil iyo ducaba lagu muujinayay Liibaan Axmed Xasan oo ah musharax u cadcad xilka madaxweynaha maamulka Galmudug Marwo Ubax Cali Faarax oo kamid ah haweenka firfircoon ee beesha Sacad ayaa ugu horeyn sheegtay in Liibaan uu yahay hoggaamiye howlkar ah oo horey loo soo tijaabiyay oo xilligan samata bixin kara maamulka Galmudug waxaan halkan isugu nimid xafladda madaxweyne musharax Liibaan Axmed Xasan aan ku taageerayno kuna garab istaagayno madaxweyneena oo aanu ka rajaynayno inuu noqon lahaa kii samata bixin lahaa Galmudug dhinaca abniga dhinaca dhaqaalaha kobcinta iyo mas-uuliyaddaas ninka soo bixi kara inuu yahay aan u malaynayno kuna garab taaganna xafladan oo ka dhacday xaafadda Saybiyaana ee degmada Hodan ayaa sidoo kale dadkii ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa fanaanada weyn ee Fartuun Birimo waxa ay sheegtay in xafladan darteed ay uga timid dalka dibadiisa habeenno badan ay u soo jeeday waxaan aad u faraxsanahay inaan walaalkay Liibaan aan ka soo qayb galo hambalyadiisa baa waxaan uga imaaday ilaa dalkaas Kanada ma aanan seexan labadii wiig oo ugu dambeysay runtii marka waxaan leeyahay Liibaanow Liibaan Liibaan xilka guudka saaro la gardaad Liibaan horta heesta sanadka aan idinku dahfurayaa kadibna heesa adcaawi jirta kooxda waa taagan tahay heesa kale waa qaadaya insha allah waana mahadsantihiin aada baan idiin jeclahay runtii waxa waa waxaa maqli jiray qofkaasu dhibaatu ma ooya laakiin anigu farxad baan la ilmaynayaa maasha allah tabaarakallah waxaad idaa garamaayo sadii jecelshin ka badan qaar ka tirsan dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna dhinacooda sheegay in musharax Liibaan Axmed Xasan uu yahay hoggaamiye howlkar ah xilliganna ay u baahan tahay bulshada Galmudug caawa waxay ka mid tahay habeenadii musharax Liibaan Axmed Xasan oo ah musharax hadda ugu cadcad inuu xilka qabto dabcan waxa weeyaan xafladdana qura maaha meel kasta xafladuhu ka socdaan dadku iyaga is abaabulayaan waxay rabaan isbeddel dabcan waxa weeyaan waa mid aan aad iyo aad ugu rajo weynahay inay welibana si nabadgelya noogu dhacdo waxaan ku faraxsannahay inuu maaragtay Liibaan nu hogaamin doono oo aan boqolkiiba boqol hadda aniga noqo inuu ku soo bixi doono waxaa xafladdan loo xadrinayaa waliba mudan uhon maanti socurin rabaa musharax Liibaanyo wiilkay bulshadu jeclaay Liibaan Xasan oo wadaagaar lagu wataa xafladdan caawa lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo aan rajaynayno riyada aan halkan u dhimid inay rumowdo waan rabaa inaan caaway halkan aan uga jeediyo dhammaan baada Galmudug ee ka kooban 12 kabeelood ee ku aftirsato maamul goboleedka Galmudug aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin Liibaan waa musharaxii ugu da'da yaraa uguna firfircoonaa anigoo ku hadlahaya codka haweenka Galmudug waxaan taageerinaa madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo madaxweynaha dhaartu dhimankaaya ayaan salaamaynaa
يسود ويننا ومهزنتهين دمانتين انت تاقين سيد سود ونسيت محيط شربت لين أنا أقول الله يا دلني يرضى قلمه أفكو ذا عام ماشان كسوان مالك استاذ دلني يرضى قلمه كسويهين وحين لين هدف هدف كاسوعة إن مشرح مدحوين الليبان أحمد حسن أو صاب حسين رتينيان دلني يرضى كلاتة عدكو ذا كهاد اللي دونا برلمان قلمه الليبان وحاليا هاي مركو إن شاء الله ونقول إسم مدحوينها sababtoo ah hadaan dowlad guuraya meesha tigtid sidii madaxdi baa u dhaqantaa waxa tahay nin siyaasi ah nin deeqsi ah nin codkar ah nin og qofkii amaah u galay iyo qofkii la shaqeeyay haduu madaxweyne noqdana dadka u kala soocan waa nin ruucada ah oo siyaasi ah marka liibaan waxaan leenahay allah ku siiyo musharax madaxweyne liibaan axmed xasan oo ah hoggaamiye cadcad isla markaana muddooyinkii ugu dambeeyay booqasho kala duwan ku tagay deegaanada maamulka galmudug ayaa dadkii uu la kulmay waxa ay muujiyeen baahida ay xilligan u qabaan hoggaamintiisa waana mid ka mid a musharixiinta heerka koowaad amaba ugu cadcad xilka madaxweynaha maamulka galmudug maxamed soofaysan shabeelle t v muqdisho abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil gruub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.